دكتور علي خليف قليل هو قام ياه خاتمه او مقالده هرقيسة سيقارة وقوه رمية تلفشن كهون كيبل ايا واحا وشرحات كبحية شوقيتان كيسة مقالده هرقيسة اللابد يهبين وقودن بيهي ايا كولان كولاقة تمد حوينها السومالي لان احمد محمد سيرانيو او هبين نمدي حالي طولاي ساركين هرقيسة وايمي وحان سهد او ايمي شربا وحان كلاي هاي نيروبي سببا انا كوديرانا ينبا ان سورت قلي واي قلين واي انا انكبحو ايربورتكا بو هودل سداسا دور بيداي انا مقالادة هرقيسة سومرو ايربورتكا وين مقالادة نو ايلا دهينا انا وقفا ايديستو حبين هوران سوقلي شالي ارورتي انا انبحو دنا ورق اضيالا نو اسلايو هوتيل كان مانسور dad badan oo aanan filaynba oo muddo hore isuu ka yidmeysay baan meeshan kula kulmay taasan u baaqday oo xalay u joogay madaxweynaha way saragnay xalay way saragnay ma ya xalay wada hadal ma hayne waxa ay u nahay kertsi koor sidaa ka sidaa dar weydiro treeraha dhibaatooyinka uga deey weydiyo oo la weydiyo baashaan filisino way naga filisiya war shacabka Soomaaliland haday ku taageeran aniga siilanyo way heshiin karna aniga siilanyo لكن شعبك الصومالي لنا وحقور ربو في سيلانيا وحسن ديار دتك سواهين وما خص بكره تلفيشن كهون كيبل يا وحو ويدير دكتور علي خليف ما دام وهرب وقيب هاد اسمها الصومالي لان صرنا ذي سجا شماتكي سبب تاي مدد رجوق عادتين حل له له الرماح تاجنا دنك سياسة دا وحو يري هو في سجاشك وان كغيب قلي أنا كيبورمي وان كغيب قلي مركا وورقني imbal hulliyo hadii wax la wada yeelan karo laakiin dhibaatooyinkii laga la kulmay xamar burburkii iyo dibkii dadka soo gaaray iyo colaadii iyo magaalada Hargeysa iyo Barco iyo wixii ka dhacay waa ogaa markaana shirarkan waxaan u imanaa waxa ay muuqatay arma ka daro dib dhalay noqotaa oo wixii hore la kala tabanay arma waxaan faraha ka baxaan oo xasuuq iyo waxa dalalka afrikaanka ka dhaca Rwanda iyo Burundi armay ka dhacaan dhulkiina taasa ikantay tiin baan haddana daba joognaa nabadna in la helo in dadku isii maadaan oo wada hadlaan war meeshan annagu sidalagna kuma imanayno wasiir iyo baarlamaan iyo xoogaagan hal korkordhiyana annagu Soomaaliland siday hadda taa uguma soconno haddii Soomaaliland dib loo dhisayo oo ummadda Soomaaliland dhulka la oran jiray ee la wada degi jiray waxaynu wadaagnaa taariikhda ayere Ingiriisku na xukumay wufuudda wada xaajoodka ee Soomaaliland iyo Khaatumo inta badan kuma shiraan gudaha balse waxay markastaba ku kulmaan dalalka dariska maxaa diiday in deegaanada gudaha lagu shiro meelo badan waad ku shirteen maxaa halka loogu shiri waayay waa lagu shiri doonaa laakiin xasaasiyad badan baa jira oo ah haddaan dhanka anigu Khaatumaanahay xaggaasaan ka imi nooma muuqan dadku inay diyaar u yihiin ina ma Hargeysa ama Barco lagu shiro meelkaas oo aynaba la yiraahdo yaan isku araragnay haddii hurfadhi loo ruganayay hurfadhi aynaba kama fogo 40 km meelahaas ayay jirtaa Soomaaliland iyo Puntland midkoodna siyaasad ahaan raali kama aha in maamulka dhexdooda uu ka sameysmo inkastoo Soomaaliland ay barihii dambe idin muujisay dabacsanaan dhanka siyaasadda laakiin wali Puntland waxay taagan tahay mowqif idin ka dhana sidee ayaad arintaas u aragtaa waarun waxyiraha Khaatumaanu diyaar u nahay inaannu la hadalo Soomaaliland maamulka Soomaaliland baa u jira laakiin haddana nimankaasuna waxa ay ugu maqalaa dadkay sheegtaan Soomaaliland dhulkay sheegtaan dawladda federaalka ee Soomaaliya hore ayaa niyad jab uga muujisay inaanay waxba idin ka soo muuqanin dawladda federaala oo Khaatumo Sool iyo Sanaag wuxuu haysa anagu ma hayno meel lagu ma telegelin wuquuyo dhan halaala wixii Soomaaliland loo oran jiray xamar hawsha ka socota Soomaaliland uu baa la eedeeyaa oo la yiraahdo cidana wadanka kala goynaysa laakiin ninka wadanka kala gooyay waa Xasan Sheekh Maxamuud isaga hortiisana waa ka idi ugu dambeyntii waxaan weydiinay Dr. Cali Khaleef Galeed waxa uu nooga sheegay karo duruufaha ka jira deegaanada hoos imaada degmada Buhoodle iyo xaaladaha ku gadaaman waxaan ka oranayaa waqti adag baan soo maray abaar
runtii aad iyo aad iyo aad u adag baa na soo martay oo halihii iyo caruurtii galley loo wada karinayay oo halihii ay soo fadhiisanayaan oo galley ama qamadi loo kariyey cunaya waa waxaana weligii maqal sheekana kuma maqal shaahid iska bada xanuun baa jiray isna weliba buu hoodle iyo aaggaas shubanbiyood la yidhaaho waana loo gurmaday gurmadka ugu badanna wuxuu ka yimi dhulkan somalilan waxaan dadka ugu baaqayaa nabad uun inay ku tuuntuunsadaan sidii nabadna lagu heli lahaa dadku salka dhulka dhigi lahaa wareysigani oo dhammaystiran daawadayaal waxaad ka dheehan doontaan telefishinka hon cable caawa saacaddu marka ay tahay 19:45 waxaana uu ku xigi doonaa marka ay dhammaato baahinta warka ee 19:00 habeennimo saacadda geeska afrika